وحقاك داود المدحين هذا التركي قمضان رجب طيب إردوغان أيام ما أنت قصر قمضح تويد وقابلي مدحين هاي جمهورية فدرال كصوماليا مدحين حسن شيخ محمود أو مالمه أدن بي سفر رسمي أكو جوغي مغالا دا أنكرا إي عاصمة دا دالك تركي مدحين رجب طيب إردوغان أو عزومات رسمي أكو ديري لقيسة صوماليا أيام ما أنت قابلي مدح تويد وحانا لبدا مدحين لغوة دا إن أي كودا هادلان إن حرير كدبلوماسية داد كد حيلة بدأ دل قال هذا نعيا ذا جناح سيجا إن إسكاشيجا كلا لحريرة اسمها هذه أي نقطة عدم ذا قلب كسيدا دل كنا يوجودها وحيابها مهم كوا قبل كا إن مدحين حسن شيخ محمود أي مركي وجاري مانتا إن قصري ما ذا حتويد الأوار هم دل كان تركي وحوس لأن شرف كقاتي عتبي كتر سنة عيدا ماذا إن ما ذا حتويد دل كتركي سجون هالكاسي سما خمس راه لوجسودوي labada madaxweyne ayaa lagu wadaa in ay ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga Turkiga ayaa 12 sano u dambeeyay ahaa saaxiib Soomaaliya aad u garab istaagay waxa uuna ka caawiyay dhismaha ciidamada qalabka sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in adeegyada kale aasaasiga sida caafimaadka iyo dhismaha horumarinta hay'adaha dawliga ah مرحبا عسكري ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu dalkan Turkiga ku sugnaa waxa uu kulamo la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga iyo saraakiisha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ankara madaxweynaha ayaa waxa uu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan isku duubni isla markaana ay dawladdu ka warqabtaa xaaladahoodu
dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa maalintii shalay ahayd waxaa booqasho ku tagay xerada tababarada militariga commandoska isbaarta halkaasi oo ay ku xareysan yihiin qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida dalkeena isaga oona soo dhiirageliyey ciidamadii oo halkaasi kula kulmay una sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay mar kasta iyo goob kasta waxa uuna ku dhiirageliyey dadaalkana furnimada leh ay u sameeyeen sidii ay u difaaci lahaayeen dalkeena iyo sidii ay ugu horeen naftooda ciidamadaasi shacabka soomaaliyeed madaxweynaha ayaa waxa uu ballan qaaday in marka ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan ay garab taagan yihiin isla markaana dowladdu hormuud u tahay in ay u istaagto difaaca qaranimadeena iyo sidoo kale in ay dalka ka sifaysa kooxaha xagjirka ah ee al-shabaab ee argagixisada ah.